وأدوك كلا صعدة دلك كلا دوان متلية قرن كانوا متلية مطلبات وحنو ما هنقيم الحمينا جمهورية سومنلاند مثلا موسى بيه عبدي وحا يقول ما حطهم تجارة سكالة وسارة وسيوك وقامينيو وهمتي سوقة من قابسي شركا سقا مانتا وهمتي أقوم كروسي بدن ونو كرني دون هدو العيلة شقاهان ومحي شقا السفير هدان دول استعقوا قدفك أن فيلايو إن ليس لاوذا فهنسيني هاي دنجروا وكيلك أغسرية دال أما دولة شعب كومتلا دال خلق dibadda doorka muhiimka ah ee safiirku waa isku dubaridka danaha dalkiisa oo mar walba dalka uu joogo mana aha oo kaliya safiir ku kooban adeega dibadda iyo shaqaalaha ka shaqeeya safaarada laakiin sidoo kale wakiilku ama safiirku dhamaan waxa kale oo la shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dalka jamhuuriyadda oo matalaya dalka ama hay'adaha kale ee caalamiga ah intaa kadib haddaan isku dayo cabdifitaax ahaan أنا أسفير في جمهورية الصومال في يدك شايف أن هاي جمهورية جيبوتي ولكن هذان خلدانين أنا هاي سفير هو مدة دائر مدحوين دائر يا لو مقعب الله بده يكون يا أفرتي وحن شوقي سفارة جيبوتي مدة كدور كشاف سنادو يا الله بقلود مدة دائر وحيابي هو وين أقف صومي and kolay wakiilada kala ama safiirada kala Soomaaliland ba kuntu walaal mid waxyaabaha qabannow bay kulay qabteen anoo afkooda ku hadlaya kulay qaar badan oo wada hawlahan qabtay kaga wanaagsan qabtay ba jiro meesha fadhiya marka oo tusaale ahaan wadinaan ugu saxayseenayo marka waan ku mahadcelinayaa rag runtii waxa jira daahir tukaalo kala halkan isleen door joogay safiirada kale maxamed aadan norway oo runtii la dawladda riyaal u dhisan soo wada shaqeynaynay iyo safiirada kale oo runtii aadan xasuusnay naga raali ahaada maadaama Soomaaliland ay jirtay muddo 30 sano oo waliba aan ictiraaf aanan adduunkeena ka helin markasta waxa kor imaanaya safiirka ama safaaradaha caqabad xoogan oo keenaysa in ictiraaf la'aanto kuwaas oo noqonaya kooban safaaradda aanu helin meeqaamkii safaaradeed taasoo noqonaysa in safiirku markasta uu joogo u tab iyo xeelad kula dadaalo sidii meeqaam kasta oo safaaradda leedahay isku taxalujin lahaa inuu helo taas oo ku xidhan aqoon diblomaasiyadeed iyo safiirka iyo cid kasta oo markasta xiriir la sameyn karayo ama saaxiibba uu la yeelan karayo dalka marka uu joogo uu matalaya qaranka waxaa kale oo caqabada lagu furtaamin karaa in markasta safiirku sameeyo asxaabta diblomaasiyadeed kuwaas oo waxyaabo badan u fududeyn karaya waxa iyaduna jirta in waxyaabaha qabsoomay muddada ay safaaraduhu ama safiiradu dibadda noo joogay joogeen tusaale ahaan haddaan anigu tayadaba u soo qaato in dawladda Jibuuti markasta dalkeena ay ku qaabisho meeqaam runtii aad u sarreysa haddii noqoto wasiir walba oo la kulmo wasiirka dhigiisa iyo wasiirada u dhowda la kulma madaxweynaha ama baraamiska halka dalka aan wakiilka u ahay ee uu joogo Soomaaliland labadii kun iyo lix iyo tobankii tusaale ahaan haddaan soo qaato markii la magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Siraan iyo magacaabay jamhuuriyadda Jibuuti waxaa xafiiska aan markaan tagay waxay ahayd liaison office nasiib wanaag maanta waa Soomaaliland diplomatic mission passportka Soomaaliland laguma geli jirin Jibuuti intii ka horreysa labadii kun iyo lix iyo tobankii madaxka ayaa dadka looga reebi jiray maantana waxaa guul u ah qaranka in passportkani oo passportka kaliya lagu geli karo iyo ka Jibuuti inta kale online lagu dalbanayo fiisa haddaad Mareykan sidato haddaad Ingiriis sidato haddaad Faransiis sidato marka taasina runtii wax soo kordhay xagga meeqaamka diblomaasiyadeed waxaa jirta in xuduuddii aan ku guuleysanay ilaa 2014kii waxa xidhnayd 2020 December inaan runtii xuduuddii maanta caadi baabuurteena ka tagayaan iyagoo nambarkoodii balay nambarkii Soomaaliya mata marka waxyaabo badan oo kala qabsoomay jira marka waxaan lahayn runtii aan ka faa'iideysano maanta trainingkan ama aqoonsi wadaarsigan labada dhinaca kulley khibradna waan ka qaadanaynaa dee kulley experience-kan wax badan dadka runtii u faa'iideeya marka waxaan leeyahay aan runtii wax wanaagsan maanta insha Allah way ka joogno inaan ka faa'iideysano rajaynaynaa tiro wasiirka iyo wasaaradda aad baan labada u mahadcelinayaa iyo tiimka la shaqeeya dhammaan.